dowladaha caalamka ee saaxiibada ah waa ku mahadsan yihiin kuwii Soomaaliya midnimadeeda iyo xuduudaheeda dhulkeeda iyo ilaalintiisa ee ka hadlay oo na garab istaagay aad iyo aad ay u mahadsan waa walaalo jira waa saaxiibo jira kuwa kale aamusan ee meelaha ku gagabanaya waxaan leeyahay walaalayaal ma dhacayso Soomaali ubaad isku xumaan kartaane cid kale waxba uma dal kale dhulka Soomaaliya ma siin kartaan kuma taageeri kartaan habartayna waa runteed aabbahayna waa runtii isku waleh waxaan leeyahay walaalayaal waxaasi ma jiraan dhulkan Soomaaliya iska leh way lahaan jirtay maanta ay leedahay barrina way lahaanaysaa waqti isaga dhuminin marka inaad meelaha ka labaclabayso kuwa positionka cad Soomaaliya la garab istaagay maalinta ay Soomaaliya taxaddi ku jirtayna taariikhdeenu waa xusuusnaan doonaa waana garab istaagi doonaa maalinta muxuu ahaa iyaguna ay nooga baahdaan garab istaag haddii aan la yiraah dadka Soomaaliyeedow waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga walaalayaal midnimo wadajir walaalnimo is ixtiraam cabsida aan kala qabno meesha ka bixino war waxba iskama bi'inin iskamana bi'i karno waa wada dhalanay dhul aan wada leenahay naga dhexeeyo dhalashaa naga dhexayso dhaqan iyo diin iyo wax walbaa naga dhexeeyo isma dili karno isma handeli karno